السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحلقة كلا وكساب سن رمضان كي عافيماتك أنا يقولون والدكتور أمين سمكال وحنك هذا اللي دورنا مركن هو يدو أورك لي يسونك إلهي سبحانه وتعالى هو يدو أورك له أما قفك برينتي ومنك وهو أقول عادي إن يسونك إسكت عافي كرتو ويدبك جودي كرتو تاسو هو إلهي سبحانه وتعالى وأقول حريصنا هو يدو أورك له ما دابا وإلهي جرك يدو كل حكورينا يا مكو أبو ري nafkaleeto ubaahan inay si dhameystiran u sameysanto xilliyada uurku waxay u kala baxaan dhowr xilli waxa jirta xilliga koowaad oo loo yaqaan first trimester oo saddexda bilood ugu horeysa second trimester iyo third trimester oo ah saddexda bilood ugu dambeeso way kala daran yihiin gaar ahaan saddexda bilood ugu horeeso waxa aad iyo aad muhiimad u leh in laga fikiro sida cunugaasi oo si nabad qaba ugu sameysmi lahayd rihimka hooyada dhaxdeeda sidoo cunugaasi si nabad qabta ugu sameysmi lahayd rihimka hooyada dhaxdeeda taas ayaa wixii muhiimad ka dhigtay in hadii hooyada ay ku jirto first trimesterka ama bilaha ugu horeeyo ay soomeyso ee aad iyo aad ugu fikirto nafaqooyinka ay qaadanayso ayadoo kuwa kale lefsirkeeda ee muhiim u tahay caafimaadka hooyada iyo nafaqadii jirkeeda u baahnaa laakiin xilligani maadaama embryogenesis oo jiro oo xilliga cunuga uu jirkiisa dhameystirmayo sameysmayo ay tahay waxay leedahay muhiimad gooni ah markii la isku soo wada duubo hooyada uurka leh waxaa laga rabaa inay isticmaasho ama aad iyo aad ay muhiimad u saarto nafaqooyin aan laga maarmaynin waxaa ka mid ah tusaale ahaan inay biyo ku filan cabto hooyada uurka leh inay biyo ku filan cabto dadka kale sida ugu baahan yihiin gaar ahaan in jirkeeda ay ku sameeyo hydration waa wax aad iyo aad u muhiim ah waxaa la rabaa intii awoodi karto biyo 12 glass ilaa 18 glass inta u dhexeeda oo biyo inay cabto xilliga la furo een waxyaabaha qudaarta ay la shiidan inay batato waxaa la rabaa waxyaabaha greenska loo yaqaano ama xububka loo yaqaan inay hooyada cunto een hadii heli karto digirta een qamadiga iyo waxyaabaha lamidka waxaa la rabaa qudaarta cagaaran iyo vegetableska ama fruitka noocyada kala duwan inay hooyada sidoo kale qaadato waxaa la rabaa inuu jirkeeda protein helo source ugu fiican ee protein laga helo waxa kamid ah hilibka iyo digirta waxaa kale la rabaa hooyada inay isticmaasho een inay sameeyso aan iraahde waqti ku filan inay nasato waxaa lagu talinayaa hooyada uurka leh maadaama ay soomeyso inay si fiican u hurdo oo hurdo fiican ay hesho xilliga maalinkiya habeenkiina hurdo ku filan ay hesho waxaa muhiim leh in laga fikiro cunuga uurka ku koraya waxaan rajaynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee xaamilada ama uurka leh ee go'aansaday inay rabbigooda u cibaadeystaan inuu Ilaahay soonka u fududeeyo ama santiin